shirka midayee ee beesha Bacabdalle iyo Baadhigeed oo ay ku shirayeen ee ka socday magaalada Kulaale ee gobolka Sanaakaasi oo socday muddo 18 cisha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaaladaasi waxna gabagabada shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen irgooyin isugu jira siyaasiyiin madax dhaqameed wax garad Haldoor iyo sidoo kale Cabdullaahi Garaad Saleeban Garaad Maxamed iyo waliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyri Gabo kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka ku yaala gobolka Sanaag iyo Sool gabagabadiisi laga soo saaray qodobo dhowr ah waxana qodobada shirkaasi mideeyay ee ku soo xirmay deegaanka Kulaal ee gobolka Sanaag ay u dhignaayeen sida tan markii ay shirtay Baadhiga oo muddo burbursana waxay xusheen 44 xubnood oo baarlamaan 44 ka xubnood waxa la siiyay kalsoonidii hawsha Baadhiga muddo markay ku jireen waxay isku afgarteen oo soo jeediyeen go'aamadan oo ay iclaamiyeen shalay Baadhiguna si wanaagsan ula qaatay go'aamadan ayaan soo jeedinaynaa markaa qodobka koowaad waxa uu noqonayaa oo Baadhigu ka wada hadlay midnimada dhexdiisa iyo midnimada ugaadhiyahan qodobka labaad ee laga wada hadlay ee la isla afgartay wuxuu ahaa nabadgelyada in dhammaan beelaha darisyada dhinacyada cid kasta nabadgelyo aynu ku wada noolaano waxay isla qaadatay Baadhiga halkan ku shiray qodobka saddexaad arrimaha bulshada beeshu waxay go'aansatay in wax laga qabto dhammaan arrimaha bulshada sida kaabayaasha aasaasiga ee nolosha sida caafimaadka waxbarashada iyo biyaha waxaana loo saarayaa arrimaha guddiyo ka howlgala oo soo qodobeeya Baadhigu waxa uu go'aamiyey in la joojiyey goynta iyo gudista dhirta waxayna la xaaraantimeeyey deegaamaynta sida sharci darrada ah waxaanu ka codsanaynaa dhammaan walaalahayaga dhulka nala wadaaga ee deegaamada iyo darisyadu inay nala qaataan arrintaanu go'aaminay waxaanu u mahadcelinaynaa oo taageeraynaa cid kasta oo joojisay waxna ka qabatay arrimaha deegaanka qodobka shabaad dhammaan arrimaha waxaa loo xilsaaray guddiyo ka howlgala hawshaasuna ay u taallo iyagaana ku dhex jira waxa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina taakiidiyey qodobada ka soo baxay shirka mideeye jiif caaqil maxamuud ismaaciil cali suudi oo ah jiif caaqilka guud ee beesha halkaasi ku shiraysay iyo siyaasi cali baashe oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee somalilan iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha shir guddoonka shirka mideeye xasan cabdi abtiile iyo xubno kale shirkii Baadhiga waa lagu heshiiyey mideeye si fiican baa la isugu raacay waa bushaaro weeye halka kan qodobo badan baanu ku gaadhnay oo beeshu ku gaadhay oo wada degannahay oo isku beelnahay in arrimaha oo dhan wada jir baa wax lagaga qabtaaye inaynu isku ogaano horumarinteeda iyo wax ka qabashadeeda si aanu ku uga ballanno ama uga ambaqaadno in lagu arko aynu kaga ballanno goobta iyo waqtiga aynu ku shirayno ee isku aragno dhammaan muddo dheer waxaynu ku jiray dowlad la'aan oo waxa weeye dowladu waa jiraane wax qabab dowladeed saluug badan iyo madnaasho badan bayna kaga jiray oo soo gabagaboobay shirkii Baadhiga ee muddada socday ee mideeye sidii dhaqanku ahaan jiray inuu dhaqankii hoggaamiyo oo uu shaqeeyo oo sidii Baadhigii u dhaqmi jiray uu dib ugu dhaqmo run ahaantii ayaa la go'aamiyey maanta waxaynu maraynaa oo aan been ahayn oo weliba anugaan xogogaal u ahay waxaa jooga shacab ismaamulaya ayahooda ka tashanaya doonaya oo baadi doonayo tooj ku daydaya wax dowladnimo la yidhaahdo iyo dowlad ka cararaysa oo aan soo gaadhaynin inta aynu ka nimid waad garanaysaan wax halaalay iyo wax ka jira ma jiraan sidaa darteed dhaqankii baynu dib ugu noqonaynaa dhaqankeenaynu imaansanaynaa waxaanu ugu baaqaynaa wixii marba wax gashada ayaa shacabkan u adeegaya waxaan leeyahay shirkanu waa mideeye waxaanu ku ballannay inaanu ummadda aanu la degannahay haddaanu nahay reer Kulaaleed aanu nabadgelyo kula noolaano
إن أنا دائما كنا لكلي هاي أنا سكجا بحنا كلو شيء جينا أنا قشرك ألك أنا نكو قبلناي أنا رجلا أفر يفر تنكها وها قدوميها سيدو عقلك شيء جاي وحنو قاني قول لجوه شيء بعد يا بيليس sidoo kalena waxa iyaguna halkaasii hadalkaysay kala dambeeyay isla markaasina si weyn u taageeray qodobada ka soo baxay shirkaasi qaar ka mid ah irgooyinkii ka kala yimid gobolada Sool iyo Sanaaga ee shirka mideeyo ka soo qayb galay Baa Cabdalle iyo Baadhigiisu halkan ku dhanyahay heshiis iyo wanaag iyo wada jirn ay wada qaateen oo ay ku heshiyeen sidii hore ugu socon lahaayeen waxa leenahay marka anaguna waa idinku ayidnay waana idinku duceynayna waana idinku taageersanahay innagoo dhan baa isu baahan oo isu soo dhawaynta beesha Baa Cabdalle iyo midnimadeeda ka shaqeeyay ilaahay waxaanu idinka baryanaa tawqiifta iyo mowqifka iyo israaca qaadateen in ilaahay idin siyaadiyo inta aananada waa lagu dayan doonaaba ila taado cid waliba hadda kaabariga iyo baa naga horeeya waa lagu doonayaa cid aan wax ka daadsanayni ma jiraan arkan shiray ee maanta ergada marti qaaday gaarabkiinaanu taaganahay allaah idin tacabka idin xasiliyo iyo baadhiyadooda waanuna ugu ducaynaynaa ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sida ay ka doonayeen khayraad kale in ilaahay u hurgeliyo shirka ay qabteen guusha ay ka gaareen sidii looga mahadnaqay baa looga mahadnaqayaa insha allah waxaanu ilaahay idin ka rajaynaynaa sida aad u soo qaban qaabiseen inaad ka wariyaan oo qaban qaabin doontaan oo caqalku maxamuud ismaaciil cali suud uu ku dhawaaqay shirkan mideeye muddo dheer buu soo taxnaa waa lagu heshiiyey wuu dhammaaday haddaanu beesh sarmayoodnahay waa soo dhaweynaynaa in lagu daydo oo mid guud la qabto oo macnaha waxyaalaha beeshu go'aanka ku gaadhayna la kala hororsanayo hayinkiina loo qabsaday sarena loo haydiyo hoosna loo maday tahay iyo karaamada ilaah taladeed noo dhibi tolnimo iyo cadaalad u shaqay lagugu taageeriyey adaa nin diidi iyo cadow kuma taaghelo sanadkii munaasabadaasi waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay isla markaasina geestooda taageeray qodobada ka soo baxay shirkaasi wasiirro hore oo xukuumadda Soomaaliland xilal ka soo qabtay oo ay ka mid ahaayeen wasiir Baashe Cali Jaamac iyo Xuseen Axmed Cabdulle maayir ku xigeenka degmada Ceeri Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo waliba sidoo kale barasaab ku xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna shirkaasi ka soo qayb galay xaaladaha adag in laga tashado aad iyo aad bay u fiican tahay arinta Baa Cabdalle samaysay tiri arrimahan keligood Xuseen bay ka taliyeen baadhiyadiinan kalena guddi ku dara saddex saddexa horta haydiin hayeen hawsha idinka dhaxaysa shirkan mideeye ee maanta aynu halkan isugu nimideenu ku soo xidhno waxaan leeyahay guul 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 baan leeyahay waxay qodobada qiimaha iyo sharafta badan ee ay ku soo gabagabaysteen iyo israacooda iyo midnimadooda waxaanu leenahay ilaahay intaa sidii aad shirkiinaas aad ugu midowdeen ilaahay hayda ka aqbalo qodobada ay soo saareen runtii shirka kan hogaaminayo caaqil maxamuud ismaaciil cali suudi waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo shirkan quruxda badan ee aad qabateen gunaanadkii shirka mideeye ee ku soo xidhmay deegaanka kulaal ee gobolka Sanaaga waxaa halkaasii ka hadlay wakiilka garaad saleeban garaad maxamed oo isla markaasina geestiisa taageeray qodobada shirkaasi ka soo baxay isla markaasina halkaasii ka duceeyay qodobada aad akhrideen oo ku heshiiseen baadhigiinan aynu maanta kulaal wada joogno sida aad u akhrideen baanu idiin la qaadan sidaa saal rabaa inay u dhaqan galaan sidaa saal rabaa inaad ugu shaqaysaan waxaa la rabaa in idinkana laydinku daydo wixii xaq laydinku leeyahay iska bixiya deegaankana inoo ilaaliya dadkuna nabada ku wada noolaado go'aanbadinnaanana waa idii aqbalay ilaahayna waa idii aqbalaya taa waxaan ku dhaafayaa intaa waxaynu u baahannahay talo wiyeera in reer reer laysu soo dhiso marka reer reer laysu soo dhiso oo salka laga soo dhiso bay wixii korna ka hagaagayaan go'aan madar uu caaqalku talabixinta ay ku dareen oo aan shir weyn la qabto caaqliyadnana waa soo dhaweena waan laga tashan doonaa waasha iyo garaadka anaa isku keen xulin doona haddii aan la yiraahdo idinka aan mudayn doona gunaanadkii shirka mideeye waxaa halkaasii lagu abaalmariyey isla markaasina shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey xubnihii sida weyn uga qayb qaatay muddadii 18 cisho ee uu socday shirka mideeye ee ka dhacay magaalada Kulaal Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Kulaal ee gobolka Sanaaga